xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta warbixinno kala duwan waxa ay ka dhageysteen guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Guddigan ayaa waxa ay ku horjeediyeen baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kalfadhiyadoodii caadiga ahaa waxyaabihii kala duwanaa ay u qabsamay iyo heerka abaarta ee dalka uu gaarsiisan yahay. Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa warbixin waxaa looga dhageystay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Xoogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka soomaaliya Yaxya Cali Ibraahin oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa warbixin ka siiyey xubnaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya deeqihii kala duwanaa ee guddoonsiyeen ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo dadka ku soo hayaamay duleedka magaalada Muqdisho. Raashi gacmaheena ku qaybino lacagta markaan helno waxaan ku salaynaa qoondo gaarsiina, waxaan kaloon qoondada samaynaa sidaan kol hore sheegnay in aan waxyaabaha emergency-ga oo ama naga soo gaaro guddiyada sida tooska noola hadlo xildhibaanada labada gole inaan ayadana aan baaq degdeg ah aan ka geysano. Soomaaliland weli lacagihii aan siinay 200,000 ayay gaarayaan. Puntland 3,875,000, Jubbaland 3,400,000, Koonfur Galbeed 3,200,000, Galmudug 3,250,000, Hirshabeelle 3,100,000, gobolka Banaadir 250,000, deegaanada Sool Senaag iyo Cayn si gaara $100,000. Kelinka shanaad xataa lacag baan gaarsiinay dad meelo ku goodoonsanay $20,000. Maamulka Ahlu Sunna deegaanada uu ka taliyo Dhuusamareeb iyo Guriceel $18,000 iyo raashin ka kooban 5 metric tons oo cunto. Sidoo kale barakacyaasha si gaara ayagana zinzibaariyiinta iyo barakacyaal meel gooni ayagana ku dhibanay $70,000 raashin uga bixinay. Wadarta guud ee dhaqaale oo guddigu uu gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee dalka waa 2,806,875,000. xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen warbixintii ay ka dhageysteen guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ee maanta baarlamaanka hor yimid. Waxaan aniga aan halkan isu soo istaagay oo halkan aan u imid waxa waa qof walba wuxuu ogyahay inuu sheego. Anigu waxaan ka yimid gobolka Bay, magacayga Marin Macalin Saaq waaye. Gobolka Bay baan ka yimid, gaar ahaan degmada Baydhabo ayaan ka yimid. Waxaan soo joogay muddo 3 maalmooda, waxaana tegay meelo badan oo barakacyaal badan degan yihiin iyo meel badan oo dhibaato ka socoto iyo isbitaallo ay aad iyo aad maaragtay ugu badan yihiin dadka maaragtay la dildarasho manbiyoodka. Xaqiiqdii waxaan arkay, waxaan ka naxo oo keligay aan habeenka ku fakaro oo cid aan maaragtay maanta aan ku baneeyo aan u baahnahay. Dadka nabaadiidka hoostooda ku jiro oo ku dhammaanayo gaajada dilaysa cudurka dilaayo ayaga maxaa Soomaali ma ahan miya, gargaar uma baahna miya, see wax loogu geynayaa? Haddii aan lagala tashanayn dadkiisa ka yimid deegaanadaas, see wax loogu gaarsiinayaa? Waa su'aal meesha taagan.